dagaalku dagaal qabiil buu noqday. Adigu ninkada buursiyo samar walaatay meeshaas soobaad ugu dagaalantaa saaxiib ma jirto. Degdeg ciidamada xaqudirirka ah ee Khartoum State inaad isku dhiibto weeye. Ognahay inaad ciidamo ku joogtaa inay isu soo dhiiba. Haddii kale ha ku dhimanin dhul habar jecel leedahay ay yidhaheen jabhad baan nahay. Gobolka Awdal oo ku dhawaaqay dagaal saddex geesood ah oo ay ku qaadayaan saddex dhinac oo kala duwan, isla markaana ay hubkooda iyo saanadooda ciidankaba diyaarsade. Dagaalkan oo magaalada Burama ay noqon doonto xudunta rasmiga ah ee dadka reer Awdal ay iska abaabulaan, balse ka dhici doona deegaanada ay taariikh ahaanta iyo faca weynba ku leeyihiin ee Zeylac iyo Lughaya, ayaa uu sheegay in ay kula geli doonaan kow marka la dhahaba nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ay ugu yeereen maamulka Somaliland, isla markaana odayaasha reer Awdal ay leeyihiin maamulkan waxa uu la soo baxay dhaqamo la yaab leh oo la xiriira deegaanadaas iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ka socda iyo qorshayaasha laga hirgelinayo. Qaybta labaad ee reer Awdal ay rabaan in ay la dagaalamaan waa beesha reer Sheikh Isxaaq oo waayahan dambe u soo xaydxaydatay dhul ballaarsi, iyo in ay dadka deegaanadooda isku dayaan inay sheegtaan ama xitaa ay niyadda gashtaan in ay ka kicin kara. Beesha reer Sheikh Isxaaq ayaana gadabiirsi waxay ku doodayaan in ay markii hore ku soo galeen walaalnimo, ehelnimo, wax wada yeelasho, iyo sidoo kale in ay yihiin dad ehela oo dir ah, balse waxa ay leeyihiin dhaqamada reer Sheikh Isxaaq ay la soo baxeen waa kuwa si rasmiya u muujinaya in ay markan doonayaan Zeylac iyo Lughaya in ay sheegtaan, isla markaana ay tani tahay ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo reer Awdal dul hoganaysa. Waxayna ku dhawaaqeen odayaasha reer Awdal ee gadabiirsi in ay markan isku diyaariyeen dagaalka dhan ah reer Sheikh Isxaaq iyo nidaamka ay dadka ku dhibaateeyaan ee SNM ama Somaliland. Sidoo kale odayaashan ka hadlay gobolka Awdal waxa ay sheegeen in intaas haddii ay ka farxashaan oo meel iska saaraan aysan waxba ugu fadhin odayaasha Ciise ee iska qaylinaya. Arrinta la yaabka noqotay ayaana waxay tahay in magaalada Zeylac ay odayaasha Ciise ku yeesheen shir dhowr maalmood socday. Shirkan ayaa waxaa ku sugnaa oo si caadiya uga qaybgelayay wasiirka gaashaan dhigga ninka ugu magacaaban nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee lagu magacaabo Caateeye. Waxaana la xaqiijiyey in dhaqaalaha ku baxayay shirkan iyo abaabulkiisa xukuumadda Muuse Biixi ay qayb weyn ka qaadatay. Wax walba ha dhaceene waxaa la yaab noqotay laba tillaabo oo lagu beegsaday dadka reer Awdal. Tallaabada koowaad waxay tahay in shir xukuumadda Muuse Biixi xubno ka mida ay dhex fadhiyaan laga soo saaray qodobo la yaab lahaa, waxaana ugu darnaa qodobada laga soo saaray in loo qabtay muddo saddex maalmood ah, in gebi ahaanba aagga Zeylac iyo Lughaya ay isaga guuraan bulshada reer Awdal ee ku sugan. Waxaana dadkii lagu yaqaanay Zeylac iyo Lughaya ee gadabiirsi iyo beeshii guunka weyneyd ee Samaroon ee deegaanadaas weligeedba fac ka fac deganayd taariikhdana ku lahayd looba qabtay in muddo kooban ay kaga guuraan deegaanadaas isla markaana ay banneeya. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen una meel marsan lahaayeen go'aanno iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay meesha uga saarayaan caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay ku jiraan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin sida reer Awdal xilliga ay ku jiraan marka la fiiriyo. Waxaa la yaab dadka ku noqotay marka in ninkii Saylaci ahaa, ninkii Saajin ahaa iyo xubno kale oo iska kaba qaada oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan aysan waxba ka oran karin shirka Caateeye u abaabulay Muuse Biixi dhaqaalihiisa bixiyey Zeylac dhowr maalmood ka socday,
iyo ereyada aan macquulka ahayn ee laga soo saaray. Sidee u dhici kartaa shir ilaa xukuumadda Muuse Biixi gaarsiisan oo dad badan ay ka qaybgelayaan in la dhaho beel ha ka guurto deegaano ay la og yahay sida ay asal ahaan u degto iyo xuquuqda ay ku leedahayba? Waxay kaliya muujinaysaa arrintan inay tahay in qori dable xukuumadda Muuse Biixi iyo nidaamka SNMba ay la wareegayaan dhankaas iyo gobolka awdaq, isla markaana xitaa si dhibaatadaas mar hore looga baaraandegay. Waxaad ka arkaysaa in Zeylac iyo Lugahaye laga dhigay gobol kale loo magacaabay, awdalna laga saaray si meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dadkan, iyo sidoo kale in ay gobolkooda sii haystaan. Markii Zeylac loo magacaabay gobol kale inay tahay, ayaa lagu talagalay in gacanta gadabiirsi laga bixiyo, waxaana iyaga lagu mashquuliyey dhankaas iyo gobolka awdal iyo magaalada Buurama. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay qaateen go'aanno iyo tillaabooyin muujinaya inay mar walba u diyaarsan yihiin qaadashada go'aanadooda, tallaabooyinkooda, iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Maba xuma oo xitaa haba la yidhaahdo wasiirku wuxuu ahaa nin la jooga beeshiisa, qodobadanna odayaasha soo saaray. Haddiiba xitaa sidaas la yidhaahdo oo wixii la yaabka noqday la yidhaahdo wasiirku waxba kama bedeli karin, xukuumaddana waxba kama gelin odayaal waxay soo saarayaan, laakiin arrinkaas ma dhaqangelayo, waxay saameyn ku yeelan lahayd deegaanka oo keliya, balse ceebtu waxay dhacday odayaashii samaroon ee magaalooyinka Zeylac iyo Lugahaye. Waxay markii qodobadan ay soo baxeen, shirkanna laga soo saaray go'aanadan, iyaguna ay bilaabeen in ay si rasmiya u qaataan go'aano la xiriira in ay shir yeeshaan, shirkoodana oo Zeylac ka dhaco, ayna arrimaha soo kordhay iyo waqtiga loo qabtay inay ku guuraan kaga tashtaan. Balse fadeexadda ayaa waxay noqotay in xukuumadda Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka hor istaagtay odayaasha gadabiirsi in ay wax shir ay yeeshaan, isla markaana loo diiday in ay ku kulmaan gudaha magaalada Zeylac. Waxaana laga mamnuucay in waqf sheegta gadabiirsi uu gudaha Zeylac ama Lugahaye wax shir ah ku qabsado, taas oo keentay in ay odayaashii samaroon ee Zeylac iyo Lugahaye deganaa qayla dhaan bilaabaan. Taas beddelkeed, marka ay arkeen sida xukuumadda Muuse Biixi ay u hagardaameynayso una dhibaataynayso, waxay sidoo kale muujiyeen isla markaana qaateen go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Waxaana keliya odayaashii dhammaa ee gadabiirsi ee Zeylac iyo Lugahaye caanka ku ahaa xaalkooda uu ku soo ururay inay keliya muuqaallo ku duubaan bannaanada, ka qayliyaan, isla markaana ay sheegaan in dagaalka Ciise ku dhawaaqay ay diyaar u yihiin, ayna diyaar u yihiin inay iska celiyaan dadka sida gaarka ah iyaga u bartilmaameedsanaya, taasoo muujinaysa in xaaladda deegaanadaas ay tahay mid faraha kasii baxaysa, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana ah midka doonaya in ay isku baaba'aan gadabiirse iyo Ciise.